midowga musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal adag ka soo saaray heshiisyo qarsoodiya oo ay sheegay in wasaaradda macdanta iyo baadroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya la galay shirkado shisheeye kuwaas oo la xiriira sahaminta shidaalka. Qoraalka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa waxay si gaar ah ugu kala direen madaxweynaha, gudoomiyaasha labada gole iyo xeer ilaalinta guud, ra'iisul wasaaraha hanti dhowraha guud, xeer ilaaliyaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Golaha ayaa sheegay inay heleen xog la xiriira heshiisyada ay wasaaradda macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya ay la galayso shirkado laga leeyahay dalka dibadiisa kuwaasoo sameynaya sahaminta shidaalka Baaris iyo Qudus wada socda, midaas oo halis weyn ku ah wasiirka iyo ummada Soomaaliyeed sida hadalka u dhigan mashruuxiintu. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka waxay 5 bishii June ee sanadka 2018 magaalada Baydhabo ku sii hayeen heshiiska wadaaga khayraadka dabiiciga, kaas oo dhigaya in heshiis walba oo la xiriira shidaal Qudus, sahamin ama Baaris uu noqdo mid ah furan, lagana doodo sidoo kalena laguna qiimeeyo heshiiska ugu dambeyna lagu meel mariyo golaha shacabka ka hor inta aan heshiis kala saxiixin. Markaas heshiisyada qarsoodiga ee wasaaradda macdanta iyo baatroolka Soomaaliya waxa uu ka hor imanayaa xeerka ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saareen. Waxay si aad ugu digeen in wasaaradda macdanta iyo baatroolka ay saxiixayso heshiisyada qarsoodiga xilli uu sii dhamaanayo mudduxleedka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadiisu. Qoraalkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa lagu xusay magacyada shirkadaha ay dowladda Soomaaliya la galayso heshiisyadaasi, kuwaas oo lagu kala magacaabo Coastal iyo Liberty. Xamse Talxa, Telefishanka madaxa banaan Star TV.